ما شاء الله marka runtii aadan ugu faraxsanahay in qof kasta oo idaga mida uu ogaaday shakhsiyadiisii inta ma fahamteen macna shakhsiyadaadii aad ogaatay sababtoo ah shakhsiyadaada hadaa ogaato waxa ku fududaanaya inaad dadka saamayso waxa ku fududaanaya dadka inaad la tacaamusho waxaan siinaya مثلا tusaale see dadka aad u saameynaysaa mar hadii aad shakhsiyadaada ogaato waxa suurtagal مثلا adiga oo carwo leh carwo weyn leh hadii qof ku yimaado oo carwadaas aad rabto qof kasta ee soo gala inaa wax ka gado sidee wax uga gaday maxaa sameynaysaa leena already shakhsiyad qofka shakhsiyadiisa rabta afar shakhsiyad soo sheegnay soo ma ahayn soo ko waxa sameynaysaa qofka markuu ku soo galo waxaad ka bilaabaysaa shakhsiyada driverka loo yaqaan ama mutafaridka ayaad ku fiirinaysaa oo jecel in wax la kala gooyo soo ma soo مثلا waxaad gadaysaa oo kale tood boorso ama maaragta qurux badan oo habaysan marka waxa leedahay waxa u sheegaysaa qiimaha iyo tayada ayaa u sheegaysa waxaan intaas iyo saas ay tayo u leeyihiin qiimahooduna waa intaas qofku hadduu driver yahay wuxuu jecel yahay wax kala go'an hor u kaaga gadanaya ma fahamteen haddii uu kaaga gadan waayo maxaa sameynaysaa oo kaadii waxa ku tijaabinaysaa haye shakhsiyada labaad oo analyticalka ayaa ku tijaabinaysaa tafaasiil iyo xog dheeri ayaad ka bixinaysaa boorsada nuucan waayo waa nuucan intaas u kala baxdaa waxaas ka samaysantaa dunta shay kasta oo tafaasiil ayaa u sheegaysaa qofku hadduu analytical yahay wuxuu jecel yahay tafaasiisha dheer inaad siiso ma aragta qiimaha inaad si fiican u waxayso hadduu uu yahay analyticalna markaas uu ka gadanaya ma fahamtay macnaha haddii uu labaduba ka gadan waayaan hay maxaa sameynaa xagee la aadaya expressive bravo expressive ayaa lagu tijaabinaya maxaa loo jeedaa waa shakhsiyada ama qofka go'aanka ku qaata dareenka go'aan ku qaata maana markaas aan leedahay waa u qurxinaysa yani boorsadan hadii aad qaadato oo garabka aad ku labisato dadka adduunka jooga dhan salaanay ku saarayaan garab wanaagsan okay very good hor u qaad marka feel run miya ha sax hor u gadaha feel wuxuu ku qataa dareen wax ku gadanaya waa waxaynaysaa hadii intaas ay ku suurtagali weyso ka waran oo saddexdaas inta sameeyay ay suurtagal maxaa sameynaysaa maxaa ku tijaabinaysaa inaad si degan oo saaxiibtinimo ah ya aad wax uga dhaadhiciso oo tiraado wallahi waad ogtahay aniga inaan saaxiib ka ahay aniga ma ku siraayay waa ku anfacaysa alaabtan waa alaab aad u qiimo badan hadii aniga ku naseexaynaya yani hadal qabow oo noocaas hadaa kula hadashana qofka ay balka waxa waaye sida badan wixii wax ka gadanaya ma fahamtay intaas oo dhan hadii suurtagali weyso ogaaw waxa suurtagal weyga ama habka aad qofkii wax ugu sheegtay inuu yahay habkii aan ahayn kii loogu talagalay laakiin shakhsiyada la ogaado runtii waxay keenaysaa inaad saameyn fara badan aad ku yeelato dadka aad ku yeelato oo cid qof kasta ku timaadaba awood u yeelato inaad shakhsiyadeeda fahamto kadibna wixii aad uga baahneed oo dhan aad ka hesho ama aad ku saamayso oo runtii ah mahaaro ama skill aad iyo aad nolosha bini aadamka loogu baahan yahay